sagaaliyo labaatanka bishii juun ayay ahayd markii maxkamad ku taalla dalka koonfur afrika ay shan iyo toban bilood oo xadhigah ay ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalka koonfur africa jeycob zuma kaasi oo talada dalkani soo hayay intii u dhaxaysay sanadadii labadii kuniyo sagaalkii ilaa sannadkii labadii kun iyo siddeed iyo tobankii xukunkani xadhigga ah ayaa maxkamadu ay ku sheegtay in jekob zuma uu kasoo xaadiri waayay dacwadda musuq maasuqa ah ee lagu soo eedeeyey taageerayaasha madaxweyne zuma ayaa bilaabay rabshado ay kaga soo horjeedaan xukunkiisa falal iskugu jira dil iyo sidoo kale gubista hanti badan ayay geysteen taageerayaasha madaxweyne jacob zuma kuwaasi oo ka dhacay magaalada johannesburg ee caasimada u hadalkaasi halka rabshadahaasi ay kusii fideen magaalooyin kale labiyo toddobaatan ruux ayaa inta la ogyahay ku dhintay rabshadaha halka in ka badan kun iyo labo boqol oo qofna xabsiyada la dhigay laba kun iyo shan boqol oo ciidan ah ayaa loo daabulay dajinta rabshadaha balse kumay guulaysan howlgalkaasi inta la og yahay afar qof oo soomaali ah ayaa ku dhintay rabshadaha ka socda koonfur afrika halka ay jiraan kuwo kale oo ku dhaawacmay ganacsiyada soomaalida ayaa sidoo kale loo geystay boob war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayay ugu baaqday dowladda koonfur afrika inay sugto amniga muwaadiniinta soomaalida ee ku nool dalkan islamarkaasina ay ka ilaaliso falalka waxshidnimada ah ee lagula kacayo mudaharaadyada rabshadaha wata ayaa weli ka socda qaar ka mid ah magaalooyinka koonfur afrika mana deggana xaaladda guud ee uu ku sugan yahay dalka koonfur africa ngiibksm m t v